calanka aanu soo furayna calan ee muhiimada dalka kala qabsanayo meesha calanka taagan ka gacanta ku dhiga in baa guushay waan cilo fagaagif barkaan qaar baa yidhi waan raacna aniga markaa waxaan talaabay 1992 ee toosu talaabay mabaadi kale aan ugu biiray SSDF mabaadi uu yeelay waxa nur faanda kamid ahaa ma jeelka jabiyuu sameeyay in kala gudaxdo kooxdaas ciidan toosay intii maxamed cali mooy ciidanka tooska waxba ka kaceen waxa shareero kooxda shareero waxa sameeyay in kala gudaxdo lixle dibadda waxaan sameeyay tabadan afraad la yiraahdo koob iyo toban caalam baalba nin sarkaala la godoon ahaa baan ku nin sarkaala ayaan la godoon ahaa oo qaban gawsan kula jiray guu sheegaya saddex maalmood cidino iman mayso taa ku absir baan ku dhorto yaankii mujaahidiintii feeraska ahaa dhir baan ku ridnay waxaanu weynay isagana markaa show dhinaca bariga ciidamada ku jiray ahaa nin loo jiray cabdillaahi cabse way abaara sagaalkii tahay ayay tarantasita mutuhiisa qoriga tarasaale dha mutuhiisa aniga iyo cabdi cabdillaahi oo iskarab taagan xabad tarasoo soo qabatiyey isagoo sidaa u taagan ayay bartaa xudunta kaga dhacday labay kula jirta waa 24 dhumood intoona 24 roosa saar 24 dhumood oo mar wada baxaya marka intaas iskarab soo taagu hulcaya wan ilaahay una dhaafiyey ciidamadii noo soo gurman lahaa meel soo maraan bay waayeen